murashax maxamuud cali ibraahim jaakuli oo u tartamaya jagada golaha deegaanka ee degmada Burco kana sharaxan xisbiga talada haya ee Kulmiye oo ay maanta ahayd maalintii labaad ee ololaha doorashooyinka ee wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland isla markaana uu lahaa xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye waxa uu ku soo bandhigay magaalada Burco xuduudiisa taageero murashax maxamuud cali jaakuli ay wehelinayaan taageerayaal tiro badan oo lulaya boodhadh uu ku xardhan yahay sawirka murashaxa iyo astaantiisu ayaa shaaracyada magaalada Burco socod lagu ku dhex marayay sidoo kalena waxa ay ku dhawaaqayeen erayo ay ku muujinayaan taageerada oo hayaan murashax maxamuud cali jaakuli oo ka hadlay fakaaraha khayriyada magaalada Burco ayaa u mahadnaqay taageerayaashiisa anigu waxaan ku hadlayaa magaca golaha deegaanka ee degmada Burco waxaan insha Allah billahi kariim idin qaban doonaa adeegii bulshada oo dhan halkan siyaasadda xisbiga Kulmiye waxayaan dadkan waxayaan nimankan meesha la soo xulay golaha deegaanka ee degmada Burco maraya waa rag la soo xulay waa rag xula waa rag wax qabadka degmada Burco loo soo xulay mar haddii aan la soo xusheen oo na keenteen oo noo garateen inaa codkana siisaan maalinta koob ee soddonka May si aanu idinku qabanno baahidiina aasaasiga iyo taguudba dooda taageero ugu muujiyeen horta marka hore waxaynu mahadnaqaynaa Ilaahay marka koowaad marka labaad waxaan u mahadnaqayaa oo aan mahad ballaaran soo jeedinayaa taageerayaasha halkan tuban ee aniga ay taageeraya khaas ahaan waxaan halkan ugu sii mahadnaqayaa kooxdan degmada Burco maanta joogta ee wacdana muujiyay waxaan soo galnay socod dheer socodkaasi waa socodkii guusha waa soo dhabaraadeegteen milicdii annaguna waxaanu u dhabaraadeegi doonaa insha Allah bismillaahi kariim xilkaanu idin qaadi doono anigu waxaan ugu sharaxanahay degmada Burco qof kastoo degmada Burco cod baan ka doonaya anigu maanta waxaan ku hadlay xildhibaanada golaha degmada Burco dhammaantood afkooda aniga nin kala hayst sidaan aniga ninka kale afhayeenkana looga dhigay waxaan Burco leeyahay Burco degmada Burco codkaaga nasiya noogu soo duceeyo soo baxa noogu soo duceeyo xilka codkooda dhammaantood kalsooni baan ku qabaa haddaanan kalsooni ku qabin rag iyo dumarba isma soo sharaxeen insha Allah bismillaahi kariim waynu soo baxaynaa waxaynoo hadhay maalmo yar sidaa u soo baxdeen ee ay taageerteen ayaan hubaa codkiina inaan ku soo baxayo geesta kale qaar ka mid ah taageerayaasha murashax maxamuud cali jaakuli oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay la barbar taagan yihiin cod iyo cududba waxaynu maanta cadceedan isugu soo baxnay waa maxamuud guul iyo gobonnimaynu rajaynaynaa waxaan leenahay maxamuud gacantu waa qalfaafe qalbiga qoyan baa ku salaamay qalbiga qoyan أستاذ وأقول سعودي أرمني فرتين أقول له كويس تكمل والله إنه بدنا سأل ما توم وجسنا تايرة أوكي أودي أودي ولا كويس تكمل ما يركب مستوى بلاه حقوق عني إلى سنة عد خياطة وش يالي حمود بالي waxaan kugu soo dhaweynaa oo daacad ku ah oo halkan u taagan inay codka ku siiyaan oo ay kugu hiliyaan oo ay daacad ka tahay soo sida ma aha inagu cidna uma jeedno musharaxiin taageersanahay calaamadiisu waa 207 dhammaan reer xuseen oo dhan waxay isku raaceen inay doortaan maxamuud cali ibraahim shaakir cabdiraxmaan axmed telefishinka saab Burco qoonmaal islaam iyo fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya islaam fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama islaam una dir hal shan eber